jimca wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeen ee raadiyaha u t v ga city waxaa nahay abuukar cali cadaawe qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiir hore oo ka tirsanaa hirshabeelle oo baaq u jeediyey madaxda hirshabeelle wasaaradaha caafimaadka hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo imtixaan u furay ku dhowaad kontan haween galmudug oo ku dhawaaqday in aysan awood u haynin in ay la dagaalamaan ayax deegaanadaasi ku habsaday iyo wasaaradda habeenka galmudug oo kulan ku soo gabagabaysay magaalada duusmareeb ee caasimadda galmudug khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibyaal warka habeen ee raadiyaha u t v ga city mar kale habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aynu ku horeynay sida hordhaca warka aad ku daawanayseenba wasiir hore oo ka tirsanaa hirshabeelle ayaa baaq u jeediyey madaxda cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle zakariya cusmaan cabdi ayaa warbixintaani soo koobaya wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka hirshabeelle axmed cabdulaahi bashiir ayaa baaq u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen wasiirka ayaa sheegay in inta uu ka yaqaano uu ahaa mid wanaagsan iyo wax isku sheegid loogu bartay uuna rajaynayo in uu noqdo nabadoonka hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay muddo ayaan soo wada shaqaynay oo laba sano sanad iyo maxaa la yidhaahdaa laba bilood ah ayaan soo wada shaqaynay aniga iyo asiga xaqiiqdii waxaan dhihi karaa mudane cali guudlaabe xaqiiqdii waa nin nabadoona inta aniga aan ka aqaano dadka qaar fisiraad kale ay u haystaan laakiin aniga si dhibli ayaan u dhexgalay si hoos ayaan u dhexgalay si hoos ayaan la shaqeeyey waxaa moodaa inuu yahay nin nabadoon ah dhegaysi badan waxaa la yidhaahdaa jecelna inuu horumariyo deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle inta aan lasoo shaqeeyey madaxweyne asiga ka wanaagsan inta aan lasoo shaqeeyey ma soo marin xaqiiqadii marka laga hadlayo haddana waxaan leeyahay hirshabeelle waxay heshay fursad fursaddaasoo ah in ay heshay ninkii nabadoonka ahaa xog ogaalkana u ahaa lana joogay baahiyihii iyo dhibaatooyinkii dhacayay goobjooga ka ahaa haddii ay ahaan lahayd fatahaado haddii ay ahaan lahayd awaaro haddii ay ahaan lahayd dhibaato wax waliba oo dulqaad ah oo dadkaani gobolka shabeellaha dhexe ku nool iyo guud ahaan hirshabeellaba goobjoog ayuu ka ahaa hal meel ma ka aadin marka waxaan dhihi karaa hirshabeelle hadda fursad ayay u heshay ninkii maxaa la yidhahha xog ogaalkaas u ahaa in laga faa'iidaysta ayaan ugu baaqayaa shacabka dowlad goboleedka hirshabeelle waa nin nabadoona waa nin waaye arag ah waa nin xog ogaala waa nin maxaa la yidhaahdaa maanta haddii aad u tegtid ku dhagaysanayo talooyinka wanaagsanna qaato way ma aha nin maxaa la yidhaahdaa isla weyn oo inta aan ku ogahay ma arkin aniga asigoo cidna iska faquuqayo ama cidna dhahaya la ii soo deynin ma arkin waa laga yaabaa in bannaanka inta gudaha uu ku jiro ama qaabilaad uu hayo in bannaanka wax un laga sheegsheego ama dadka maxaa la yidhaahdaa brotocolka iyo wax jooga inay wax un ay ka dhacdhacaan waa laga yaabaa laakiin asiga xog ogaal inuusan u ahayn laakiin maalinta u gasho oo gudaha ugu gasho ama aad u tagto ama uu ku ballansado ama aad u yeerato nin horta taleefanka xataa kugu dhagaysta ma aha cid kasta oo soo wacda wuu ka qabtaa taleefanka haddii uu mashquulsan yahayna xataa wuu soo dabagalaa inta aniga aan ogahay marka shacabku waxaan leeyahay fursad ayaad hesheen oo maanta lagu tallaabsan karo xog ogaalkii ayaad hesheen nabadoonkii ayaad hesheen shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dowlad goboleedka hirshabeelle shacabka ku nool waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan zakariya cusmaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city jowhar wasaaradaha caafimaadka hirshabeelle iyo dowladda dhexe ayaa imtixaan u furay ku dhowaad kontan haween cumar wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedkan hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa waxa ay imtixaan ka furtay degmada buule burte ee gobolka hiiraan imtixaankaas oo ay ka qayb gelayaan ku dhowaad konton habeen oo ka tirsan degmada buule burte ee gobolkaasi hiiraan guddoomiyaha degmada buule burte ee gobolka hiiraan oo ka qayb galay imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in kontonkani habeen looga baahan yahay keliya inay ka soo baxaan 15 ka mid ah kuwaasi oo ku soo bixi doona aqoontooda waxaana uu sheegay in kontonkan habeenka ah ee tababarka loo furay 15 ka midka ah ee soo bixi doona ay ku kalsooni qabaan aqoontooda halka kuwa harayna sidaasi oo kale iyagana kalsooni ay muujiyaan isagoona imtixaanka furay si loo hormarin lahay caafimaadka degmada buuleburte qayb ka mid ah
مانتا وحنو لغبا هيا وشاني تبنقفوت و سعى الدالدة و عن قبيل لهن و عن أهل لهن و عن كفك وحو الباقو مسوق ماسوقه إنا يكسو بحان سي بلشد لو عديق محايا لي بلشد ما أهان قف أما قويس بلشد وحيو باهن تاي واح تياله وحيو باهن ندلي وحاكم ده إن وحو البلغو سو سارة 4.5 وحيو كتو سوي سامرك بلشدو ماشي كليح عافمات كيذا لغا هلي كارو أما مادي هنغط أما ديني هنغط إن هي هوين كتا مركا امتحان ايدي سوغا هذا الكيدي كومن ديرينا امتحان كوا نوفرين يهي حتى نوا بلابة دوننا هدو ألا إدمو قولان ايدي رجينا شن اي تومن كسوا بحدنا انتا كالانا إنا كو قانع دو او هنبال ييسو أيقونا اي والغو قرو أكون كي العقد كو قصو دعي إنا سيسلهين أنا أقول حساب تامي دونا أنت أن حفيز كاس جوجا ميتنا يلا دونا عمر جوح راضي يو تي في جستي شوار المدوك أيها كود واخدي إن أي سن أود ولا هين إن أي لدة قالمان أي حفر بدن أو كهب سدي ديجا ندور أو كتر سن معمول كاسي زغري عثمان عبدي وزارة البيئة هاد دولة جوالات كجل مدوك أيها بلا ودي دال لجودوني إلا ولا دة قالمان أي كهب سدي خيبة كم تاع جوالات دلك أحمد نور حاج عثمان أيها الشيء إن أود ودو أي كبدن تاع يعني حني فرح بدن بس أي ودن دالو كلا دبل وحاسامي أيها وحنا يمي كرن كرات وبدن oo ka tagay ay xifraha badnaa ee galmudug soo gaaray marka sida aawada tiimamka wasaaradda beeraha waxa ay howlgal joogto ah ka wadeen dhamaan deegaanada galmudug bishii hada dhamaatay waxa ay ka shaqeeyeen 20 casho oo ay ka shaqeeyeen dhamaan deegaanada galmudug wasil qaydaro badweyne elguula galkacyo iyo dhamaan laamiga dheer من غريال إلا قال كعيو نوحاك الله لغا شغي دقان ندع عبودواق بلانبال حير عليه مرجع لي إيو آيك الله بلانبا مركز سيدا أوديد رنتي أي حسانات كان يمي ماءها ميد أي وزارة دا كباسيت أهانكو بلانتهاي تيممك وزارة دا أوكوابان إيو أي حو آدو بادن وحا أوغيستي دباتو آدو بان إي قصارو ينحوغ لا دقان ندع المدوك waxaan ugu baaqaynaa dhamaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya Soomaaliya in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadkii u dhibaateeyay ayaxa ee deegaanada Galmudug waxa uu biyaabiyay beerihii reer Galmudug ay sida xoog leh ugu soo jeesteen ee ay dhaqaalahooda iyo xoogooda isugu dareen oo runtii ahaa beero lagu naalooda Galmudugna la rajaynayay inay gaarto isku filnaan xagga qudaarta iyo waxyaabaha la midka ah laakiin waxa baabiyay ayxi waxa kale oo baabiyay daaqi marka waxaan leenahay in dhamaan dadka reer Galmudug ee qurbo joogta ah walaalahooda daaqi iyo beerihii laga baabiyay in la soo gaaraan gurmad hay'adaha samafalka sidaas oo kale waxa kale ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ee naga caawiya arrimahan kordhag ayxa in aysan ku filneen wasaaradda ee tiimamkeeda hadda shaqeeya la dagaalanka ayxa waxaana ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karto dhamaan hay'adaha samafalka inay gacan naga siiyaan tiimamka garaamka Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha ee Television City Jawhar wasaaradda haweenka Galmudug ayaa kulan ku soo gabagabeysay magaalada Doosamareeb ee caasimada maamulkaasi maaheer tawakkal warbixintaana hayno soo koobo waxaa magaalada Doosamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyay barnaamijka todobaadka xuquuqda aadanaha oo maalmahan ka socday magaalada Doosamareeb ee Galmudug wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegtay inuu ahaa dadaalo lagu doonayay in lagaga hortago tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka ku dhaqan magaalada Doosamareeb barnaamijkan saamaysha ku qoran 17 maalmood oo socday qodobyo badan oo ka soo hadlay meelo badan oo soo maray magaalooyin badan lagu qabtay maalinta ciyaalka adduunka ku jirtay Born Indigenous maalinta human rights ka ku jirtay oo ayda message aan dirnay maalinta waxaa ku jirtay tacadiga loo geysto dumarka oo qaylidaan dheer aan ka dirnay waxaa ku jirtay maalinta curyaaminta oo sidoo kale tacadiga wax aan ka sameynay sheegalkacyo inta marka programyaal badan kala nooc ah ku jireen oo intaasna ay tahay
وعيقرين يمتقانا كهرتك لغاها الله يلباتوه يكاسون ونقضوا وكدع قول كينا مركا برنامج كمان تلحوكو سابسيا هاي والي حيطوان كيسو كبكبو دشان لقاتن كي نوفمبر ونوبل عمدي مان تبشا طبنه ونو صور عمادي مركا سيفي عالو شرف ونو صور عمادي هاو شوي نوقف صنتي ماير عبدي إسحاق راديا يو تي فيغ سيتي مقالة الجوار gudahan waxaan intaasii ku soo gabagabeynayaa saaxiibyal warka habeen ee raadiyo iyo TV ga City oo si toos ah idin kaga imaanayay istuudiyo 3 ee magaalada Jowhar sida aad la socoteen warka waxa idin socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaab waxa markaas dhanka iyo farsamada iyo kaamirada ka qabeenayay Umar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono warka habeen ee raadiyo iyo TV ga City waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno